saat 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 bertemu. Terjang logo pake brusher ya hai.
صعب صعب نهار
بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وناكسان داود يا الملك استاد شوكتان وحاد سر رسمي أوبي على مدونتا عيار تدحمر الساق قبل هذا أوضل إيا بران وعه عيار تهورة ما أنت اللي بدأ سيحول أي وضع عيار الدوران وعن عيار تيدو حاد ستو سو قسو قيين قرون كيدو عيار تهورة أي ما أنت دحمر الدونتو لبدا سيحول أي كلا سعودو قبل كأوضل إيا قبل كبران وعيد عيار تكواد إيا ما أنت عيد الدوران لبع عيارود وعن عيارة النقنة سات كواد سار جود كوح والبمركز سي أي كل عيارة يان لوك كواد وعن الله بدو كوحود مركز سي أوضل إيه برنا كواد تشران جلوب سي أو ما تاع جلوب كدافري دونا كوحها جلوب كاسي كواد تشرا مركز سي أي كميت كهاي سلل إيه أوضل إيه برنا أو ما تاع عيارة سا إيه سيدو كلا جلوب بدا سي سير أي ما تاع كل من دونا عيارة سي أي مركز سي بلا وقت تايم وعسى توصل على سعند دونتان نتيجة الله بدو كوحود عيارها سي كود أحمر الدونا جرجيس استاديوم عيارة واحد عند حالين دونا أو مانت جرسورة دحكا عيارة هين دونا مح موسى أو آه جرسورة أنت بنا تخصص لنا ما بقبل ذي عيارة كسر دعينا كجرسورة جود هان قبل ذا ضلك أورن تجين وعسيد وكلا يجون على وضياش هين دونا عمر حاحي إيو عاقل عبد القن ويجون مركز عول عبد القن ويجون على جرسورة شدنا عشوجا بدل كواحد عشوجا ياسين سعيد و اه قرصوره بدل كجوغا حقا قرصوره دخانه او يهي اي مركاسي لين على تشيغا جوغا عبد الرساق داهر وحنا لبد خولبا مانت غوبلدا اودل iyo markaasi baran ee ciyaartana ay ku dhaxmari doonta ay soo bandhigi doonaan ciyaar xasaasi ah waxa labada kooxoodba hadda u diyaar garoobayaan sidii ciyaartoodaasi ay markaasi u bilaabi lahaayeen iyadoo xulalka kala duwan ee markaasi gobolada u safan doonaan line up ka oo xul walba soo bandhiga ciyaarta maanta ciyaar doonta waxa daawadayaal aad si toos ah ula socotaan ciyaaraha markaas aan tilmaamay ee maanta labada xul ee gobolada Awdal iyo Baran oo ah ciyaartoodii iyo SR-goodii koowaad ee markaas maanta ay wada yeelanayeen ay maanta ku dhaxmari doonto Hargeysa Stadium oo ay si rasmi ah ciyaartaas u bilaaban doonto iyadoo kowdii iyo 84tan ay tahay kowdii iyo 10 minutes ama labada oo markaas 17 la ay ciyaartu si rasmi ah uga bilaabmi doonta Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa ciyaartaasi oo ah ciyaarta Group C ee maanta ay ku wada ciyaaray doonaan gobolada Awdal iyo Baran gobolka labada gobolba waxay soo bandhigayaan ciyaar ay astaan aad u sareeyso ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan telefishinka qaranka Soomaaliland iyo radio Hargeysa ayaa labadaba si toos ah ciyaarahan ugu la socon doontaan idinkoo telefishinada kale iyo baraha bulshada intaba ciyaartaasi aad kala socon doontaan garsoore Maax Muuse waxa uu diyaar u yahay inuu goor dhow si rasmi ah ciyaartaasi u bilaabo oo labada kooxood dhexmari doonta ciyaarta dambe ee tani markay dhamaato ayaa iyadana ciyaar labaad oo toosa maanta aan daawan doona oo ay ciyaari doonaan Group D oo ay ku wada jiraan iyagana bilow yihiin gobolada Gabiilay iyo markaasi Sool waxaana markaasi si rasmi ah ay hadda ciyaartu goor dhow u bilaabmi doonta oo markaasi aan idin soo gudbin doona telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa ciyaartan si toos ah ugu daawan doontaan oo labada xulba ay dhexmari doonto casaanka waxa ciyaari doona gobolka Awdal ayaa garamaanta cascas ku ciyaari doona Baran ayaa sidoo kale iyaguna xulka galamka hurdiga xiga ku ciyaari doona ee bulug hurdiga garankaasi ayay gobolka Baran ay ku ciyaari doonaan
labada gobolba waxa ay markaasii ka mid yihiin gobolada sida fiican u soo diyaar garoobay. ciyaartu waa maalintii saddexaad ayay gobolada Soomaaliland ay galeen iyadoo oo sidii aad la wada socoteenba maalintii koowaad ciyaaraha lagu furay gobolada Hawd iyo Buuhoodle oo dabcan markaasii gobolka Buuhoodle iyo Hawdba dhibic iyo dhibic ay leeyihiin oo min gool ay lahaayeen. gobolada Saaxil iyo Sanaag ayaa maalintii shalay wada ciyaaray iyada oo gobolka Sanaag wilaayad yahay gobolka guusha xaqiiqsaday ee laba gool uu ka horeeyo. iminka waxaynu taaganaa ciyaarta gobolka Awdal iyo Baran oo iyaguna markaasi ciyaartan aynu ku ogaan doono natiijada ay ku soo bixi doonto. labada ciyaartiiba waxay ka yimaadeen gobolada Soomaaliland. haddaynu eegno gobolka Baran, ciyaartooyada gobolka Baran waxay si kubaddan ay u soo ciyaareen, ay u soo safreen masaafo dhan 800 oo kilomitir ayay garoonka u yimaadeen si ay gobolka uga qayb galaan tartanka ciyaaraha markaasi ee gobolada Soomaaliland, taasoo u dhiganta 497 mayl oo ay soo socdeen Baran ilaa Hargeysa stadion markay imanayeen. haddii gaari xawaarihii suuceelis ahaan ku socda 44 mayl saacaddiiba waxa ay ama u dhiganta 17 kilomitir saacaddiiba waxa ay soo soconayeen 17 saacadood iyo 17 minit ayay u soo socdeen sidii ay uga qayb geli lahaayeen ciyaarta, ay uga qayb geli lahaayeen tartankan xulka. halka gobolka Awdal isaga laftirkiisu uu soo safray habas yaraata masaafada waxa uu soo maray Madda Laamiya oo masaafo ahaan ay isku jirta garoonka iyo markaasi magaalada Boorama 500. haddii wadada tooska la xisaabiyo waxay noqonaysaa 517 kilomitir oo u dhiganta 560 mayl. saacad iyo 8:28 ayaad soo 8:28 ayaad soo soconaysaa haddii gaari xawaarihii 10 mitir saacaddiiba jaraya 10 kilomitir saacaddiiba jaraya ku soo socdaan. haddii 7 kilomitir saacaddiiba ay soo socdaan waaba saacad iyo bar keliya. labada gobolba waxa ay soo socdeen masaafooyinkaasi. gobolka Baran meel durugsan oo bariga Soomaaliland ayuu runti ka yimid, waa gobol khayraadka caan ku ah Baran marka la eego, waxaana gobolka Baran uu isku darsaday inuu yeesho xoolihii badii iyo bari beerihiiba. intaba gobolka Baran waad ugu tagaysaa gobolka Baran xaxeed haddaad tagtid dhinaca xoolaha oo bartamaha magaalada aad ka dhaqaaqdid waxaad arkaysaa dhulkii xoolaha geela iyo adhigaba aad si dhex mushaaxiso. dhinaca badda haddaad u dhaqaaqdo laasqoray dhinacii kalluunka iyo badaha caalamiga ayaa tegi doontaa. xagga beeraha caalmadow ayaad u kici doontaa oo dhirta iyo daaqa iyo udugu intaba ay ku yaalaan. hore ayaa loo yidhi Baran biyo la hubale, Baranba biyo la hubale dabcan oo markaasi ay ka dhigan tahay khayraadka iyo biyaheeda macaan. gobolka Baran waxay khayraad ku yihiin oo ay caan ku yihiin markaasi wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo biyo macaanida intaba, iyadoo markaasi uu yahay gobol barwaaqo Ilaahay ku madaystay. gobolka Awdal oo ah hooyadii waxbarashada Soomaaliland oo tacliinta tacliimta ugu faraha badan leh ee Baran wax ka dhiga waa ardaydii jaamacadda Camuud ugu horreeya laakiin ka soo baxay waxbarashada kulliyadda waxbarashada Baran ayay macalimiin ka yihiin. gobolka waxbarashada loo fadhiyaa Awdal laftirkiisu waa gobol isku darsaday isaguna bad, buuro, beer iyo markaasi xoolaba. waa gobol ka mid ah gobollada galbeedka Soomaaliland ku yaala oo ah gobol khayraada xanana leh markaasi Jabuuti Itoobiya labadaba, waxaana ay markaasi ka mid yihiin gobollada Soomaaliland ugu caansan iyadoo markaasi ay labada xulba ay markaasi yihiin. gobolka Awdal wuxuu haystaa koobkii ugu dambeeyey ee 2016 ee gobollada dalka isagoo ka badiyey gobolka Saaxil. Baran 2013 ayay ciyaaraha si rasmi ah ugu soo biireen oo laba ciyaarood ay keeneen. waxay ku guuleysteen ciyaar wanaaga oo ay noqdeen xulkii ugu ciyaarta wanaagsanaa 2013 ciyaarihii la ciyaaray iyo kuwii kaleba. waxay soo bandhigeen xirfadeed aad u sarreeya. garamaanta casaanka waxaa ku ciyaari doona gobolka Awdal, garamaanta kale ee hurdiga xigana waxaa ku ciyaari doona bulgurdiga gobolka Baran oo labada xulba markaasi ay soo bandhigeen ciyaartii aad u sarreeya, iyada oo Kaynaan ciyaarkeedka lambar 9 ka ciyaaraya uu yahay ninka aadka looga cabsi qabo inuu maanta ciyaartan wacdariga soo hooyo. dhayal maaha gobolka Awdal waxay haystaan horyaalka koobkii u dambeeyey. Baran ayaynu eegi doonaa sida markaasi maanta ay isaga caabido. labada xulba waxay soo bandhigayaan ciyaar heed aad u sarreysa. goor hore oo garoonka duurkii maanta ayay yimaadeen si labaduba ay u muujiyaan in ay maanta usoo diyaar garoobeen inay ciyaaraha gobollada Soomaaliland aan kuwa ka muujinaya tartanka ugu sarreeya. waxaana goor dhow si rasmiya u bilaabi doona ciyaaraha xulalka ee gobollada labada gobolba
oo markaasi ay ciyaartooyadooda bartanka ku jiraan soo diyaar garoobeen si ay kubadda ciyaartooda muujiyaan. Maanta telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa si toos ah ciyaartan iyo ciyaarta kaleba idigu soo gudbin doona, idinku gurbaahinta kala duwan ee baraha bulshada iyo aad kala socon doontaan TV-yada kalaba sida ciyaartan sida tooska idinka imanayso. Ciyaartani waxay idinka imanaysaa stand waxay idinka iman doontaa garoonka Hargeysa Stadium oo si toos ah shirkadda isgaarsiinta ee Samtel oo dhinaca internetka iyo khadkaba telefishinka qaranka Soomaaliland uu si toos ah idigu soo gudbin doono. Waa ciyaarahani aad si toos ah ugala soconaysaan telefishinka qaranka. Goordhow ayay si rasmiya u bilaabmi doonaan labada xulba oo ciyaartooda ay soo bandhigi doonaan. waa hadda garoonka ku sugan labada xulba line app-kooda oo ah kuwa ciyaartan sida tooska maanta u dhexmari doonto. ciyaarta kubadda cagta ee gobollada Awdal iyo Baran ayaa hadda si rasmiya uga bilaabmi doona stadionka magaalada Hargeysa. Xulalka line app-ka ciyaaraya ayaynu eegi doonaa iyadoo labada xulba ay soo bandhigeen ciyaartooya ay ugu talagaleen inay afka hore uga saftaan. waa afka hore uga ciyaari doona xulka Baran ciyaartoyga Baxwaal oo markaasi dhanca weerarka ka ciyaari doona, Yuusuf Haybe isna weerarka ayuu ka ciyaari doonaa, Cabdixakiim Barre. saddexdaasiba afka hore ayay xulka Baran uga ciyaari doonaan oo weerarka. Kaynaan ayaa dhexda joogi doona oo xulka dhexe ciyaari doona. waxaa dhexda ka caawin doona Yunis iyo Looxle oo iyaguna khadka dhexe ka ciyaari doona. gobolka Baran waxaa maanta difaaca u jooga Suldaan oo lambar saddex uga ciyaaraya. lambar afar waxaa taagan Cawil Fure oo ah difaac adag. Anjeex ayaa lambar 5 ama 4 istaagi doona, Maxamed Burhaan ayaa isaguna istaagi doona Baasha. Ayaala ayaa gurwadaha ugu jira xulka Baran. maanta waxay soo bandhigeen inay ku ciyaaraan khadka ah 3-3-4 bay ku ciyaari doonaan. 3-3-4 dhexda iyo afka horeba way xoojiyeen, weerar ayay ciyaarta ku soo geli doonaan. xulka gobolka Awdal oo sidaan tilmaamay waaye aragnimadooda marka laga yimaado koobkii ugu dambeeyey hantiyo gacanta ku haya, una soo diyaar garoobaya labadooda inay koobkan ku guuleystaan. afka hore lambar 7 waxa uga ciyaari doona Khaalid oo baal khatara. waxaa taagan lambar 9-ka Bahdoon oo ah markaasi kabtanka xulka. dhexda ayay xoojiyeen, laba weerar ayay ku ciyaari doonaan. dhexda waxaa jooga Abaadir, waxaa sidoo kale dhexda jooga Cabdirasaaq Culusey, waxaa isaguna dhexda ka ciyaari doona Ilyaas Seeko. Mahad ayaa isnaguna dhexda ka ciyaari doona. waxay dhexda ku ciyaari doonaan 3-4 baa dhexay ciyaarsiinayaan. 3 difaac ayaa iyagana u ciyaaraya. Cabdirasaaq Saaq ayaa labada taagan, Caalka ayaa markaasi 4-ta taagan, Cali Daahir ayaa labada taagan. Cali Good waa goolhayaha. Cali Good difaac 4 uu taagan yahay, Daahir ayaa markaasi goolka ugu jira. iyaguna waxay ku ciyaari doonaan ciyaar dhexe oo dhexda ay xoojiyeen. difaaca 3-4 dhexda iyo laba weerara labada kabtan ee xulalka kala wata ayaa ugu talagalay inay shaxdaasi ku soo galaan oo markaasi ay ku ciyaaraan, shaxdaasi ay ku soo bandhigaan oo ciyaarta ay ku muujiyaan. ciyaarta ayaa hadda si rasmiya u bilaabantay. si toos ah u gudageli doonaa Ciise Yare iyo ciyaartii oo si rasmiya u bilaabantay. بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكرة دي أبونا ملك السوء تشوكتانا تتكا كوبادي عكتا قبارة سومالي لانا سيتو وصولي فتتفيشن كغانا كشمير دي سومالي لانا داود يلاتا قرون كارجيس استاديو مانس دحارو حريرا هاتن عياتو أو بلامتي حلق قبالك أوضل سدوك الحلق قبالك برانا حلق قبالك أوضل عكو عياري أميدب كعساكا حلق قبالك برانا وحاي زيتان أميدب كأختر كابي عكو عياري سدوك لحقو سلم بلوغا haddii aan eegno qaab ciyaareedka ay ku soo galeen xulka gobolka Awdal tobabare Muxyiddiin Fiiragaale goolka Daahir waxa ku caleemaysan yahay lambarka 30 daafaca dhanka midig lambarka 2 Cali Daahir difaaca dhanka bidix ciyaartoyga Cabdirasaaq Saaq 26 waxa ku caleemaysan yahay difaaca dhanka Caalka Cali Good ciyaartoyga Ilyaas Luuko khadka dhexe Mahad Difra sidoo kale Cabdirasaaq Culusey Abaadir afka hore ka ciyaaray xulka gobolka Awdal ciyaartoyga Bahdoon sidoo kale lambarka 7 Khaalid kabtankana Bahdoon baa isla lambarka 45 ciyaartoydana ay qaab ciyaar ku soo galeen xulka gobolka Baran tobabaraha koobaad tobabare Cabdiraxmaan Baashe goolka ku soo gooyay golay ayaa leh daafaca dhanka midig lambarka 18 ku caleemaysan yahay Maxamed Buraan ciyaartoyga difaaca dhanka bidix ka ciyaaraya Suldaan difaaca dhexe Cali Cawil Fure sidoo kale ciyaartoyga Canjeex lambarka 4 Kaynaan 2 2 khadka dhexe xulka gobolka Barana
يونس ديتنيس ديتني لوك على مسيا لمك اللي حاد الله لي عيبتك فرك عياريا يوسف أيبي عبد حكيم بري وعكم وعكو على مسيا لمبركا لبيو تون الله بقول لبيو تون بكو على مسيا يوسف أيبي بقول لبيو سكاش بكو على مسيا بقول لبا عيبتك بحول أفكر بك عياريا حلك قبل كبرن عيبتك بقول لبا بقول لبيو سكاش الله بقول لبيو تون بكو كل على مسيا عيبتك عياريا أفكر حلك قبل كبرن هاتن عيارته بلا متي جرون كارجيس استاديوم عيارته هاتن جرسوري جرسورا كوبادة كولنكا هاتك بداسي حلق قبل كبرنا فرض بايلن قيب تورا كولنكا بلوغ عيارته نتيجة ايبري ايبرا حلق قبل كبرنا داوي حسوسينو اميدب كاختر كابكو عياريان سدوك الحلق قبل كاوضل اميدب كعسان كابكو عياريان هات ان عيارتي وصل هذا حلق قبل كبرن واسكو ديارنا كبداسي قولاي حلق قبل كاوضل قولاي واسكو ديارنا كبداسي الداهر للمقصد بكو على بسياي كبداسي نالقصد هذا كبداسي برتا قرونكا حلق قبل كبرن عيارتيكو ستير لبركا لبركا اللبي سقاشن كينان عيارتيكو يوكسوك اليونس وصلاد انكو بداسي عيارتيكو يمكاتكو زياري كبداسي تمني سيديد تمني سيديد حلقة قبل كبرن عيارتيكو اوه كار يلوغو بحي عيارتيكو كار قولي حلك قبل كبرنا كاركي لقوا بهاي عيرتيجا وحكم مجابي عيالي هات أنك بدأ سؤال صلي عيرتيجا حلك قبل كبرنا ميدم كأختر كا يبلوجا يكو على مسيين صدق كل حلك قبل كا أفضل ميدم كعسان كا غيبت ركولا كا عيارا قبل هذا السمالي لان هذا وده شو كان شكل الصمت كا قبعة دك إنترنت كا هات أنك بدأ صلي عيرتيجا وصوري كبداسي قولي عيالي قولي داير بلي يا قولي كبل قبل كأفضل كبداس كدفاعي كبدا تبرد كروكا عيرتي كاترولا تبني السجال عيرتي حلو قبل كبرنا كاترولا كينانا عيرتي قاعد كبدا سلاذي حداري وبحذات قاعد ترشو حلو قبل كأفضل بدم كعسانكا يداود يا دان ذيب حسسنا حق قبل كا أود الله بدك كل لحظة بنكي وحي قاتي هوري اللي مدا عيارا قبل دس مال لان توبرا كوبادي حق قبل كا أود توبرا محي الدين فيرا قال توبرا وحا وسنو كلا كابتن كابتن كا كوبوصا حق قبل كا أود الله بدك كل لحظة بنكي إذا هو قول استي حل عيارات كاسي عيارا قبل دس مال لان هاتن المعلم بياي توبري حلك قبل كاودل عيرتي قاتو سمريا فاول باقبتي قرصوري قرصوري ما هاتك بداسي واقبتي ولا قصر هذه برد قروكا عيرتيكو على مسن لمبركا لباتن يلبا حلك قبل كاودل عيرتي خذ كرهك عيار أبادر أبادر توصل باسي عيرتيكا أبادر هاتن دفاع حلك قبل كبرنا وزد دفاع عندك بداسي عيرتيكا برد قروكا حداري والدين كينان اسدوك عيرتيكو مقعابا لمبركا يونس اسدوك عيرتيكا اللوحلي عيرتيكو سكري مشع كبداسي اتواب بعضي عيرتي بردك يا لا بردك قرون كما يا لا حلق قبل كا برن رعب سوق يري حارد سبيجت قرصوري ماها قرايه